qaramada midoobay ayaa 10 milyan ugu deeqday gurmadka fatahaadaha Soomaaliya iyadoo laga jawaabayo burburka baahsan ee ka dhashay roobkii lixaadka lahaa iyo fatahaadii ka dhacay Soomaaliya ayaa qaramada midoobay waxay 10 milyan oo doolar u qoondeysay sanduuqa dhexe ee gurmadka degdeg ah ee qaramada midoobay maalgelintan degdeg ah oo ay weheliso 15 milyan oo doolar oo ay hore ugu bixiyeen sanduuqa bini'aadnimada ee Soomaaliya ayaa loogu talagalay kahortagga dhibaatooyinka iyo wax ka qabashada baahiyaha bini'aadnimada ee degdegga ah deeqdu waxay taageeri doontaa waxqabadyada muhiimka ah ee ka mid yihiin hoy degdeg ah gargaar caafimaad iyo helitaanka biyo nadiif ah taasi oo heelo u noqon doonta faydhoorka 1.2 milyan oo qof oo dhibaatadu saameysay Martin Griffith ku-xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha bini'aadnimada ayaa iftiimiyay degdegga xaaladda iyo sida laga maarmaanka ay u tahay jawaab celin caalami oo isku xiran daadadku waxay sababeen barakac baahsan iyo inay hakad geliyaan adeegyada muhiimka ahaa iyagoo dalbanaya dadaal dheer ah oo lagu xaqiijinayo in si hufan loo gaarsiiyo gargaarka ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay xilli xasaasi u ah Soomaaliya iyadoo qaramada midoobay ugu baaqday beesha caalamka inay ku biiriyaan dhaqaale dheeraad ah siday u taageeraan bulshooyinka dhibaatadu saameysay iyo dib u dhiska noloshooda.